dawladda hoose ee degmada Burco iyo sidoo kale mas'uuliyiinta shirkadda Ikhwa iyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si wada jir ugu gubay alaabooyin dhacay waxana alaabtaasi dhacday ee gaaraysa 5,000 oo kartoon ay isugu jiray sharaab iyo sidoo kale jaafeer madaxa caafimaadka iyo fayadhowrka dawladda hoose ee degmada Burco Aadan Siciid Liiban ayaa shirkadda Ikhwa ku amaan alaabtan dhacday ee kasoo gurtay bakhaaradeeda iyo sidoo kale sidii ay bulshada Soomaaliland uga ilaalin lahayd alaabooyinka dhacay ee yaalla bakhaarada waxaan halkan ku gubeynaa sharaab iyo baalka la yiraahdo jaafeer oo ay leedahay shirkadda la yiraahdo Ikhwa jaafeerkaasoo ka waaweyn oo ah 1,000 kartoon iyo sharaab iyo jaafeerka yaryar oo ah 1,380 kartoon sharaab biyuura 2,100 kartoon sharaabka raanida la yiraahdo oo isaguna 460 kartoona intaas oo ay sidey ugu yaraan 4 gaari oo waaweyn ayaanu ku gubeynaa nasiibuna waxa leh waan halkan ugu hambalyeynayaa shirkadda la yiraahdo ama kambaniga la yiraahdo Al-Ikhwa waxa weeye waa kambaniga qura ee 3 sanadood aan joogay dawladda hoose ugu yaraan 4 jeer ama 5 jeer ayuu noo keenay oo aanu gubnay alaabta dhacday ee ku dhacda iyagoo aan kaydsan marka ay dhacdaba isla markiiba ribootka ayay noo keenaan dabadeedna waxay noo sheegaan inay alaabtaas ku dhacday oo ay gubayaan run ahaantii waa arrin aan aad iyo aad ugu hambalyeynayo shirkadda la yiraahdo Ikhwa ay sababtu tahay dadka baacimisterka ahi markay waxuu deewad bay leeyihiin oo way dhacaan taariikh bay leeyihiin perspective bay leeyihiin oo ku jira waxan oo taariikhda marka waxaasu dhaafo waxay tusaysaa haddii waqtigii loogu talagalay uu ka gudbo in waxaasu ay wax kale isu bedelayaan Cabdiraxmaan Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Ikhwa ayaa sheegay in shirkadda Ikhwa ay ka go'antahay sidii ay dalka u keeni lahayd alaabooyin tayadoodu sarreyso isla markaana ay shacabiga Soomaaliland uga ilaalin lahayd wax kastoo dhibaato u geysanaya waxaanu keenay alaab gaadhaysa 4,504 kees oo ah noocyada ay soo dejiso shirkadda Ikhwa General Trading Company alaabtaas oo dhaydkeedii ay soo gaadhay ama ay muddo yari u harsanayd run ahaantii annagoo ilaalinayna caafimaadka iyo daryeelka dadweynaha iyo bulshada aanu ka dhex ganacsanno iyo shuruucda dalkeenna iyo dowladda hoose u dhigan waxaanu markii shanaad hadda ku gubeynaa halkan qashinka lagu gubo arrinta sharaabka intaa la'eg iyo hantiga intaa la'eg annagoo ilaahayna ka baryayna ilaahay cawilsan nooga keeno noogu soo bedelo waxaanu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa oo ugu mahadnaqaynaa dhammaan maamulka dowladda hoose gudoomiyaha golaha deegaanka iyo xildhibaanada iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Khaliil Barhawran TV-ga qaranka Soomaaliland magaalada Burco